محمد عبد الله فرماجو ايا وحا او كوتو وخري ويالكي حسن عبد الله فرماجو ايو علي يلا وردهره علي جيب كجيره قادكي ايتوبيا لا كيرو يدو لو ديداي غنحسدي كلي قادكا كيناي مغالدا موقدشو ايو غودهان دلكا سوماليا اني قاد كيران هل ديارد او قرا او اي ليدahay marwada ina afdiin loo leeyahay sahur ayaa waxa ay keentaa qaadka magaalada Muqdisho sidoo kalena dad qaad ka soo qaatay Hargeysa oo garxsta ah oo beesha hooyo u dhashay ayaa qaadkoodii store lagu xareeyay oo loo diiday madaxweynaha fasaxay dawladda dhan baa og in hareeri la keeno afar marduuf oo jaala waxa ka soo saartay Hargeysa diyaarad Soomaaliyeed oo laga soo la soo cabshuuray oo la soo miisaamay Muqdisho yimid Muqdisho markuu yimidna niman baa dawladda isku sheega oo airport-ka haysta oo tuuga airport-ka haysta oo tuuga ayaa iga arursatay markay arursaday waa u tagay waxa jaalta maaha maxay tahay baalka kontrabaan xoolo waxa weey la fasaxay dawlad baa fasaxday dambi ma lihi cashuur hadartay cashuurta iga qaadta jaadka iga la siiyay luguma seenayaan qol bay ku gurtay saldhiga ilaa ay haddana waa ku jiraan waxay ku fadhayaan iyaga yaqaan marka dawladda Soomaaliya wax ka cusahday dawladda jirtaba la madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha anigu ma sheegin laakiin dawlad ka hooseysa oo wax garada oo Soomaali taqaan oo naag taqaan oo masaakiin taqaan oo muwaadin Soomaaliyeed taqaan airport-ka inta joogta warigood ma noqon ba madax farmaajo waa ku qaldamay dadka airport-ka jooga dawlad ma istaahilaan haddeer ha ka bedelo waxay istaahilaan male jaadka hareeriga kor qaad jaadka tusno jaadka hareeriga oo fasaxay madaxweynuhu oo wareegta madaxweynaha lagu fasaxay anigu miiro uma wadan hareerigaas aan wadan niman xun oo jaadka u soo dego bay soo garacsigii dhamaa oo jaadka niman jaadka u soo dego oo afara ayuu u xiran yahay ninka qoraal dhaho ninka baalka dhaho ninka uga cali jeeb ku jira cali jeeb ku jira xataa dawladda ugu fadhiya oo murdunku soo dhacay leeyahay hal xiro maxaan galabsanay jaadka dambi male waa la fasaxay dawlad baa fasaxday maxaan galabsanay afartan ayaa marka afartan waxa weeye qorane Cabdi Naasir cali jeeb ku jira baalka la yiraahdo in sheeg ninka cali jeeb ku jira dhaafimada dhan waa cali jeeb ku jira dawladdana been iyo barabagaan iyo musuqmaasuq baa looga dhigay madaxnimo habraa jaadka inuu cadaadiyo aniga weligaa la jaad baa imaanahay diyaarad baan calaal soo saartay jaad weliga way imaanaya calaada baan diyaarad ku ahaa weligeen alleena waxna ma dhiba maanaan arag oo jaadla jaad baalka la yiraahdo dawladda dawladdii hadda ugu xumayd baa airport-ka fadhida ragga airport-ka jooga saldhigay maamulow wax ay galaan male habraa jaadkooda maal walba xareystaan oo naga dhacaan oo naga haystaan shalaytooda saa u fadhiya wajaadka masiiya macashuura baalka leeyahay muwaadin soomaaliyeed baana lacag baa ka soo bixin $3,000 baa iga jirtay wuxuu ku jiraa qolka saldhiga ku jira qolka saldhiga ayagaa geysa midhaha ka cunaana mana awoodo $3,000 xoolaha iga hadlay siiya nimanka xunkaa Cabdi Naasir iyo ninka la qorore dawladda dhanba qoraraya waxaa xukumay ayaa Cabdi Naasir ya cali jeeb ku jira waxaa codsanaya jaadka in laga siiyo haddaan layga siin meel walba ku fadeexanaya meel walba baan ku fadeexanaya dawladda soomaaliyeena inay laba nin shati intay u goyso tiraado jaad kale lama keeni karo qalab bay ku tahay Cabdi Naasir iyo waxaa yiri qorona ha la qabto murduf jaadan ha laga qabanay murduf jaadan odow wato Hargeysa ka soo duushay waxay soo martay migration waxay soo martay baalka leeyahay miisaan waxay soo martay cashuur wada Soomaaliyeed ma ka yimid kontrabaan ma ahayn maxaa lagu haystaa midna xalaal farmaajo waxaa ka codsanahay ay ra'iisul wasaaraha nimanka airport-ka dhoobada tuugada saldhigay maxay tahay maamulo wax alla waxay galaan mala hadraay baartaan niman bayna u shaqeeya labada nin bayna u shaqeeya bismillaahir rahmaanir rahiim oo ay Soomaaliyeed waaye annaga horta jaadkii waa nala ka dhacay waxaan noo soo codsaday jaad cadadkiisa yahay marka uu yaraado $3,200 naga gadnaa aan jaadke midka hareeriga ma aha daba musba bahalkay mid kale yiraahdo hareeriga laariga ma aha laariga dawladdu way ma noocday anaga amarada dawladdana waa qaadanay waxaan dirsanay qaad kale yiraahdo hareeriga ay dawladda cashuurta ka qaadato oo hareeriga la dhaho marka sidaa daraadeed niman baan ugu jaajusay waxay dhahayaan waxa anaga ahayn cid aan anaga ahayn waxa uma soo day karaan diyaarad kale ma soo day karto boorso lama soo qaadi karo waxa la keenna mida ahayn magaalada Muqdisho lagu magadi karo baa afar nin yiraahdeen oo maxay tahay jaadka u soo dega iyo kuwo
lashaqaysto dabadhilfiyaashooday waxa airborka jooga intaba marka anaga dad maamooyin aan nahay ilmo yar aan noo joogo dad ay ku korsanaa inaan $2 iyo $5 meesha ka helaynay maxay tahay rag intee noo tashtaan cunno qabatayaan xaq u ma lihin dawladda kama istaahilno maxay tahay waxaan rabnaa marka in waxaas barnaamijkaas wax laga qabto wax anaga noo cuntaba ma ahan dalkii dadkii wax lagu ahaaba nahay dadkii maxay ahayd madaxda loo noqon laaba nahay haddii marka anaga nala ku tunto oo xaqeena la qaato kula waxa u maleeyna Saciidana waxa noqon karin milaaramaalayeen oo ay Soomaaliyad waaye anaga horta jaadkii waa nala ka dhacay waxa noo soo ciday jaad cadadkiisa yahay marka uu yaraado $3,200 naga gadnaa jaadkii waa midka hareeriga ma aha daba musba bahalkay midka la yiraahdo hareeriga laariga ma ahan laariga dawladdu way mamnuucday anaga amarada dawladdana waa qaadanay waxaan dirsanay qaadka la yiraahdo hareeriga ee dawladda cashuurta ka qaadato oo hareeriga la dhaho marka sidaa daraadeed niman baan ugu jaajuusay waxay dhahayaan waxa anaga ahayn cid aan anaga ahayn waxa uma soo day karaan diyaarad kale ma soo day karto boorso lama soo qaadi karo waxa la keenna mid ahayn magaalada Muqdisho lagu magadi karo baa 4 nin yiraahdeen oo maxay tijaad ku soo dagay iyo kuwo la shaqaysto dabadhilfiyaashooday waxa airborka jooga intaba marka anaga dad maamooyin aan nahay ilmo yar aan noo joogo dad ay ku korsanaa inaan $2 iyo $5 meesha ka helaynay maxay tahay rag intee noo tashtaan cunno qabatayaan xaq u ma lihin dawladda kama istaahilno maxay tahay waxaan rabnaa marka in waxaas barnaamijkaas wax laga qabto wax anaga noo cuntaba ma ahan dalkii dadkii wax lagu ahaaba nahay dadkii maxay ahay madaxda loo noqon laaba nahay haddii marka anaga nala ku tunto oo xaqeena la qaato kula waxaan u maleeyna Saciidana waxa noqon karin Kariim waxaan filayaa in codkeenaas la maqlo waxna laga qaban kan nimankan ayagu raba anigu aan wax cabbo adiguna waxa cabbin i hoos imo war Itoobiya ka ganacsataa aniga Itoobiya mid iga yimid Hargeysa yimid baan ka ganacsadaa hay hor istaagin ganacsigiina waa la wada furay hay hor istaagir saaqada kaliya ha isku ekeyn marka daar cala soo raganaa haye raganaa xidone ku soo aftariya magacaysi awlaha arlada haddii lagu aamino ummada uu shaqeeyo adeega laga dhigo awlaha arlada haddii lagu aamino ummada uu shaqeeyo adeega laga dhigo awoodiyo dulqaad awoodiyo dulqaad ee xal aan ay laga raba awoodiyo dulqaad awoodiyo dulqaad ee xal aan ay laga raba ay soo raadin idinkuma arkaysi ehelashibo ay soo raadin idinkuma arkaysi ila adeerso ay soo raadin idinkuma arkaysi ehelashibo ay soo raadin idinkuma arkaysi ila adeerso nin xil qaaday eed qaaday qaaday eed qaayeyna awlaha arlaba haddii lagu aamino ummada uu shaqeeyo adeega laga dhigo awlaha arlaba awadiyo sina awadiyo
I'm sorry.